الرحيم waxaan aad ugu faraxsanahay weli ma arkin tiro inta leeg oo ummada oo halkaan isugu tiyo weli ma arkin maanta waxaan ku faraxsanahay taageeradan culus ee murashaxayna Muuse Biixi u muujisay ma aad ugu faraxsanahay midna waxa ogaanaysaa codka maanta aanu siino Muuse Biixi murashax Muuse Biixi waa mid aynu ummadeena iyo dalkeena ugu hiilinayna weey waa hiil ummadeen weey waxa weeye taariikh badan baynu soo marnay taariikh dheer baan soo marnay oo xaruuqiisa leh oo dhibaatadiisa leh maanta meel fiican baan soo gaarnay bil'aadmigu hal yeeshee wuxuu haysta ma arkee waxa qabyada ka maqan buu arkaa maanta waxay u baahan ummadeena u baahan tahay sinaan bay u baahan tahay cadaalad bay u baahan tahay xaqsoor bay u baahan tahay midna bay u baahan tahay intaba waxa damiin ka ah markaan Muuse Biixi ka dhigno madaxweynaha ummadda ee mustaqbalka waddanka waxa weeye ilaa maalintii aan inqilaabka sameeyay aniga saaxiibaday aan doonaynay inaanu dowladnimadeena soo ceshano ilaa maanta danta ummadda marna meeshay ku jirto caadiga igama saarnayn waxa weeye ummaddeena waxaynu gelaynaa marxaladdii ugu cusleed baanu gelaynaa 5 sano soo socda waxaan u baahannahay madaxweyne go'aan qaadan kara isku kalsoon dalka wax gashaday naftiisa u huray oo dalkan meel gaarsiin kara u baahanay ninkaasina waa Muuse Biixi weeye murashaxiina maanta qabo waxa weeye ummadan inaan Muuse Biixi murashaxiina oo isagoo dhalinyaro ah dalkeena naftiisa u huray inaan la simo inaan ummadda wax allaala wuxuu gashaday aanay jirin wax allaala wuxuu ummaddan gashaday aanay jirin inaan Muuse Biixi la simo waa dambi weyn waxa weeye waxaan isku ognahay in maalinta codaynta ay soo baxdaan nin walba sakaduu joogo dadka kiciyo wixii culus aan gaari karin meesha laga codaynayo gaarigiis ku qaado oo codkeenu halkaa ka muuqdeen u baahanna waxaan idinku bashaareynaa biidnillaahi alkariim Muuse Biixi ciidda u hiilinaysa dalku naftiisa u huray baa u hiilinaysa waynu guulaysanaynaa markaa niyadda geliya waynu guulaysanaa biidnillaahi alkariim sidaas baan inoo balano maalintaan codayna wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu